gudoomiyaha degmada hodan ayaa maanta dhagax dhigay waaxyaha kacaan iyo sidoo kale axmed gurey kuwaasi oo lagu wado in laga hirgeliyo wadooyin interlogya ah wadooyinkan ayaa ah hadda kuwa aad u burbursan isla markaana ay dhibaato ku qabaan dadka iyo gaadiidka dhagax dhigan ayaa noqonaya mid ay aad u mahdiyaan dadka reer hodan maadaama ay horey wadooyin kale oo interlogya ah uu maamulka degmada ka fuliyey waaxyaha ay ka kooban tahay degmada hodan talaabadan kadib waxaa goobta si wada jira uga wada hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada iyo guddoomiyaasha waaxyada axmed gure iyo sidoo kale kacaan kuwaasi oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in maanta guddoomiyaha uu ka dhaweeyo degmo horumarsan isla markaana uu dhagax dhigay waaxyaha si loo sii hormariyo bilicda degmada mudan guddoomiye waa wada halbowle ah waxaan maanta rabnaa u taagannahay inaad noo dhagax dhigtid wadadan sida u dhaqsiyaha badanna waxaan rajeynayna hadduu ilaahay yidhaahdo inuu u bilaabato waxaa nala taagan oo nala jooga dadkii deegaanka odayaashii xaafadda waxaan rajeynaynaa hadduu ilaahay yidhahdo inay qaybtada qaataan muhiimadda ugu weyn ee wadadan oo dhagax dhigay waxay tahay inay cabasho ka imaatay xaafadda runtii mudan guddoomiye sidaa arki doonto hadhow markaan aadna halkan hadduu ilaahay yidhahdo wadadan xaafad qayb ka mid a waa go-an tahay waxaana guuyay waxay tahay roobabkii ka da-ay magaalada muqdisho sanadihii lasoo dhaafay runtii burburkii kadibna wax dayactira oo heleen ma lahan waxaan rajeynaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo inay taariikh iyo ay noqoto hadduu ilaahay yidhaahdo waa cusub ay u baryaa xaafaddan hadduu ilaahay yidhaahdo biyaha wasaqda ee laamigii iyo meel walba ka soo gadoomo ayaana soo mari jiray godadaa ka qodmi jiray guryaha dabaqda hortooda jeexmi jirtay dhib weynaan ku qabnay marka xataa roobka uusan da-ayna boor iyo siigo iyo bus ayaan guryaha hortooda lala fadhi karin haddana meel raaxa leh oo nadiifa oo maasha allaahuya ayaan degannahay waxaan ku faraxsanahay in xaafadaha kale ay iyadagana gaarto oo interlogu uu gaaro ayaan maaragtay ku faraxsanahay waxaana haddaas iskale guddoomiyaheenna hogaamiyaheenna wadaniga ah oo maaragtay hogaanka wanaagsan ah oo degmadan maaragtay guddoomiyaha u ah guddoomiye cali faalle boqolkiiba boqol aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waana mahadsan yahay waxaana leenahay ilaahay ha ku xifdiyo shaqadana halkaas ka sii wad meeshaad hadda joogta iyo meel ka dhe weyn na ilaahay ha ku gaarsiiyo waxaan leeyahay mar hore ayaa nala soo wargeliyey xaafadda axmed gurey haddaan nahay diyaarna waxaan u nahay in naloo dhigo dhagxaanta waxaana aad u rajaynayaa in laga soo bilaabo kor waayo jidkan hadda haddii lagu bilaabo biyaha kor ka yimaadaa qaadaaya marka waxaan jecelahay in saan loo soo dhiso foor oo hoos loo dhiso wala hadda hadda ka dhisno oo roob yimaado roobkaa qaadaayo injineeriinta waxaan ka codsanayaa haddii ay wax dhisaayaan inay kor ka soo bilaabaan waaxdayda waxay tahay waaxda ugu biyo hoorka badan maxaa ladhaha injineeradana horay ayaanba uga wada hadalnay markuu qiimeynta sameynayo uu yidhi inaan saan u dhignay ku habboon tahay oon jiif loo dhigin oo aan hoobad u dhigno taasna waxaan rabnaa inaan ugula garab gasho hadduu ilaah yidhaahdo waxaan kaloona kaaga fadhinaa labada waddo wadadaas oo shaqaalaha iyo wadada dabka oo aan dadku deegaanka ay leeyihiin maxaa yeelay dhexdii aan awal dhib ku qabnay haddana wadooyinkii aana laga soo galay marka guddoomiye taas waaba oo dabka weyba saarantaa miiska tan kalena waxaan kaa rajeynaynaa inaad nala garab gasho maxaa yeelay hadda ka horna hore u dhiseen dadku deegaanku kharashna way ku biciyeen haddana diyaar ayay leeyihiin wixii karaankooda inay wax ka dhiibtaan adigana waxaan kaa rabnaa gobolka iyo ka degma ahaanba wixii aan nagu kabaysin inaan nagula kaabto ugu dambeyn guddoomiyaha degmada hodan cali fahle ayaa shacabka degmada ku booriyey inay ilaashadaan wadooyinka maanta loo dhisayo isla markaana ay garab ku siinayaan ka maamul ahaan wadooyinku dadka maanta labadan waaxood isugu yimid waxaa laydinku xantaa xoogaa labadan waaxood waxyaha kale waa ka hooseeya sababiyan haddaan waxa la abuurin dadka guryahan dabaqyadaa dhistay hantidooda maal gashtay xaafaddan quruxda badan degan inaa aadaan idinka taleex inaad tiinna taleex ka dhigataan ayaa idiin fiican soo maaha tiinna inay tiinna taleex idiin noqoto oo meel lagu dayda ay noqoto ayaa
يدين هبون أيضا واي مدة إن كلاش غينينه واحد هلا يسأل أمني سابتا مركز وضهش أمني ووضده كعيرين لكن وضده الجوان أو باب أصلا بيو مرايان مروا بأمني ما واحد هلا يسأل عافمات واحد هلا يسأل واحد كوب حذان وصدقة جارية سابتا قفك وضده لسه وصدقة جارية العكت واحد منو ينسى وارد كاري ذاتك قاعد انت ايه اذيك انا اخرية دومبا وما تقفك مراوك ودعينا ما انت ودعيش انت هذا ودك غير غاط ان ودد واحدة كعام شغب بضان على غبطي وشركة ده بهاس كغبط حافظة كم ده ودد انت اللوغة على قد ايه لكن را وحن ايه دي را احمد قري وعلان را احمد قري هده را هرمك يذين باللوضي ما القرين تيجوري إني أذياش إني لنيردي إني جناس تدين هي خلف كين حتى حرتي وين هذا رم على النور أكو تالا مع رجينا أنت كاشتان عفدي إني أنا هرمك إذا كش غير دون تانو أنا نقرب زين إنه أيان نور حرسي شبه لطيفي مغدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هلا بعتن ميجا بايتس بير سكن أين لا سعدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة